أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الكيم مركز الدنيا الدعالة ده كجوكتان ملك استي حلك سيد انتهي روح والبا مرتبة ده إيه مقام كيس أيانو كسلامنا ومرك لا إيه أيرو تي في إيه برنامج شدي إني أدنو قبرتين إنا ندي سوت بينو وبرنامج كيني لما عقب هاي تاج كديلا أو أنت بدن كوك أدنو أرمها سياسة ده إيه نقالها إيه دقن كعنا هنجيس كأفريقيا برنامج كينا مانتا وحن كوسو قادنو نحبين أنو قوم عدرني galmudug iyo hogasha uratay hogasha gaar kale iyo barwaaqada iyo hoodada leh ee ka uratay gobolada dhexe gaar ahaan galmudug ayaynu maanta ku faaqidi doonaa barnaamijkeena wuxuu noqon doonaa mid qabanowyaal ah haddii Ilaahay yiraahdo maanta waxaan ku soo qaadan doonaa dhowr arrin oo muhiim noo ah ama bulshada ay u jeel qaban ogaanteeda barnaamijka waxaa igala qayb qaadan doona mudane Xasan Yuusuf Wal oo ah qora ahna cilmi baare degan magaalada Northampton gobolka Northamptonshire ee waddanka Ingiriiska sidoo kale waxa ay gala qayb qaadan doona professor Qasim Xirsi oo wax ka dhiga York University Toronto Canada oo isaguna inta badan arrimaha cilmi baarista ku fogaan xiyaarta wad maglaysan Soomaa ha sifiican magacayga marka Dr. Qasim Xirsi Faarax weeyko macnaheedu yahay professor Qasim Xirsi Faarax marka jaamacadda waan saas tuwayaan okay ha intaas weeyaan marka qaraahada ku dirtina okay wax badan ka qoray galmudug iyo waxaas waa hagaag Qasim waan oo kulay adiga introduction yar ma siin doono qofka aad tahay waan kugu soo dhaweyn doonaa marka koowaad waxaan ku soo dhaweynayaa darka mudane Xasan Yuusuf Wal mudane bal taariikh yar oo kooban waxaan naga siisaa deegaanada galmudug state Faisal waad mahadsan tahay adiga iyo professor Qasim aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadan qaaliga ah walaal gobolada dhexe ee Soomaaliya ama galmudug hadda loogu yeero galmudug waxa ay dhacdaa bartamaha Soomaaliya waa degaano aad u ballaaran oo ay qabiilo badan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin runtii waxa weeye waxa la oran karaa waxa ay kulmisaa in ka badan 3 meelood 2 meel qabiilada Soomaalidu ay ka kooban tahay walaal waxa weeye waa gobol caan ku ah xoolaha sidoo kale waa gobol ay ka yimaadeen dad badan oo u soo halgamay dalka Soomaaliyeed runtii waa gobol dhanka kale marka laga fiiriyo iyadoo ay jiraan waxyaalo badan oo wanaagsan oo ay ku faanto haddana runtii ay soo daashadeen dagaalo iyo colaad sokeeye marka waxa weeye runtii galmudug waxa ay leedahay fursad aad u wanaagsan oo isbeddel lagu keeno horeynoona loogu socdo si dadku ay u gaaraan barwaaqo iyo baraare waad mahadsan tahay intaa yara kooban taariikhda kulley gobolada dhexe ama galmudug waa mid aan intaa lagu soo koobi karayna waa gobollo yacni taariikh ballaaran leh markay noqoto dhinaca halganka ummadda Soomaaliyeed ee soo gashay isku xilalka ama isku xidhka ama kaabada waxaan oran karnaa waqooyi iyo koonfur weeyaan inta haddaan kaga gudbo waxaan u yeerayaa professor Qasim Faarax Xirsi mudane waxaa jira in maanta dadaal dheer kadib galmudug ay cagta saartay waddadii qumanayd ama doogii saxda ahaa dadaalkaasi marka laga yimaado maxaa sal u ah ayaad is leedahay maanta shacabka reer galmudug inay jiibta iyo jaanta isla helaan ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadka shaqaalaha radio touch magacyada ay ka baxsan Aero TV Aero TV aad baad u mahadsantihiin gaar ahaan saxafi Abrone waxaan kala tahay dhan kale ka salaamayaa saaxiibkay Xasan Yuusuf Wal waxaan leeyahay marka hogasha u uratay gobolka galmudug maanta waa mid aan run ahaantii ay shacabka kulli ay isku wada raaceen ay ku faraxsan yihiin dhammaan qaybihii isku soo horjeedeen ay si fiican heshiis ugu yihiin marka tan oo kaleeto waa mid aan horay u dhicinin
oo aad u maaragtay muhiim ah. Waxaan rabaa marka in aan caddeeyo in ay faa'iido wax ka soo shaqeeyey inay tahay sidatan. Sababta ay ku timid waxay tahay waxa dhacday siyaasad dhab ah oo run ah inay meesha ka dhacday baa soo ifbaxday. Siyaasaddaas oo run ahaantii ah mid aad iyo aad u tabcaysan una tayeysan oo waxay iskugu jirtay qaab maslaxo iyo qaab maamul iyo qaab dhaqameed iyo qaab dowli labadaba. Intaas marka run ahaanti waa wax aad imaaratay aan xataa laga sugeynin, horey laga sugeyn, laakiin run ahaantii rumowday oo dhacday. Aniga oo ilaa yaraankeyda ilaa 15 jirkaygii siyaasadda Soomaaliyeed ku u dhuun daloolay, mar aan ka ahaado goob jooge, mar aan ka ahaado dhex ku jira, iyo mar aan ka ahaado gudub ku jira intaba taro kale maan filayn, laakiin way dhacday. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan jeclahay marka inaan ammaankeeda siiyo, mahadcelinta siiyo. Marka koowaad, madaxweynaha galmudug mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Marka labaadna madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Marka kalena madaxweynihii horeeto Axmed Geel Xaaf iyo maamulkii Ahlu Sunna Wal Jamaaca Sheekh Shaakir. Iyo marka mid kaleeto oo muhiima oo ka soo shaqeeyey arrimahan waxaa soo bisleeyey oo beri bisil ka soo dhigay waxa la dhaho civil society. Marka civil society-ga hoos ka jiray dadka abaabulkeeda ugu horreeyey, waxaan ka soo qabanayaa run ahaantii waa xaaskayga ubax ugaas Xasan Ugaas Nuur oo ah maxay tahay 3 sano halkaas ku hawlanayd inay civil society-ga soo dhisto, bulshada dhexe ay bulshada ay hoos ka soo dhisto. Sidoo kaleeto gabdhahayga 8 jirra ah oo iyaguna hawl weyn ka qaatay ubixii gacanka oo kaleeto meesha ka ahaa, iyo aniga laftigayga oo reerkaygii oo caruurta yaryar iyo ah oon maxay tahay Soomaaliga xataa ku adag yahay, Toronto inta ka waday aan geeyey Duusamareeb xilligii ay ugu xumayd oo ahaa xilligii abaarihii bacnaa ay ka jireen. Marka intaas baan waxaan oranayaa mahadintaasna waa muhiim in la bixiyo. Sidaas oo aan filaya in reer galmudug oo dhan ay ugu raacsan yihiin. Waad mahadsan tahay. Waan kugu soo noqon doonaa Professore. Waxaan u yeerayaa Xasan Yuusuf Wal. Mudane Xasan, runtii adigu ku dhaada wax badan ayaad ka qortay dagaalka Soomaaliyeed, arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha. Marka la eego hawshii badnayd iyo waqtigii dheeraa ee la geliyey yegleelada maamulka galmudug ee maanta, dowladda dhexe waxay ku lahayd kaalin muuqata. Maxaad inooga sheegi karaysaa kaalinta dowladda dhexe ee Soomaaliya ku lahayd? Walaale, kaalin buuxda hawshan dadaaladan lagu nabadeynayay xalinta khilaafaadka ka dhex jiray dowladda maxaayto gobolka galmudug waxaa garwadeen ka ahaa dowladda federaalka. Waa la socotaa in ra-iisul wasaare Qeyre uu waqti badan iyo maal badan ku baxshay sidii dib loogu yegleeli lahaa galmudug cusub. Taasi waxa ay dhashay marka in ay dhasho kasma cusub iyo qaabka hadda aynu u jeedno oo ka duwan wixii hore aynu u aragnay. Taa ku dheedo waxa weeye ammaantu iyadoo garwadeen ay ka ahayd dowladda dhexe, haddana sida uu sheegay Dr. Qaasim, waxa iyaguna ammaanteeda leh mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid oo dhexda u xirtay in ay dhibib kacshaan wixii ka dhacay oo khilaaf ka sokeeye ee hareeyey gobolkaas. Waxa weeye waa hawl bilow fiican weeye, laakiin waxa weeye waxaa jira waxa weeye arrimo badan oo u baahan, dabcan waan ka hadli doonaa, oo u baahan in la xigsiyo oo lagu xijiyo dadaalada horraca ay qaadeen oo lagu yegleelay oo lagu dhisay hanaan aan u wada jeednay oo qurux badan. Waa hagaag. Waxaa jira dadweynaha iminka kusoo biiray Iro TV barnaamijkeena Taajka Diilada. Maanta waxaan kusoo qaadanaynaa amuuraha ku salaysan ama ku xeeran ee galmudug oo aan ugu magac darnay barnaamijkana Galmudug iyo Hogasha Curatay, hogashaasoo mid barwaaqe iyo baraare la filayo in ay dambarsan doonaan bulshada reer galmudug. Mudane waxaan kusoo noqonayaa Professor Qaasim Faarax Xirsi. Professore, waxaad samaysay nafhur Qaasim Xirsi Faarax raalli ilmahadalku ma jiro. Waxaad sheegtay inaad samaysay nafhur
awridaadi iyo awlaadaadiiba inaad u dirtay halkaa oo ay ka qabteen hawl badan oo muhiim ah. Dabcan waxaa jira dad badan oo kale oo sidaad oo kale ah oo iyagana sidaa u dacni u duubnaa una doonayay in horumar gobolka uu gaaro. Dadka galmudug waxaa lagu tilmaamaa dad ku dhac leh oo hal adeeg leh. Hal adeega marka laga yimaado waxaa jiray ismariwaa siyaasadeed. Ismariwaaga siyaasadeed maxaad is leedahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu xalliyey laisugu keenay haldoorkii ama qoorweyntii galmudug? Waxaa saldhigu ah arrintaa iyo arrintaa ku soo dhawow. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan oran karaa waxaa saldhigu ah horta marka koowaad in ay maamulka galmudug madaxweyne Axmed Kaariye iyo Cali Ciid ay isticmaaleen nidaamkaas aan sheegay oo ah isku garabwoodka ama isku dhafka siyaasadda dowliga ah iyo dhaqanka heerka dhaqan maamulka dhaqameedka iyo masaalaxada. Marka waxay sameeyaan qaab aan ka marnayn in la sameeyo maslaxo iyo maamul. Marka aan leeyahay muruqna in la isticmaalo maslaxana la wada labada la isku dhex wado, waana wax macnaha markaa ku habboonaa xilligaas la joogay meeshaas ku habboonaa, haddana in la wado qaabka lagu wajahayo waxa ay yihiin qaab qofka gudaha ku dhex jiray. Labadoodu waxay ahaayeen dad gudaha ku jiray oo maaragtay dadka maamulka ka warqabay ah dadkii yaqaana si fiican ula socdaa. Marka inay layn kasta oo laga soo geli karo ay kasoo galeen ayna ku wajaheen markaas dariiqa ugu saxsanayd ayaga oo walaalow iyo isku wada waxaan hoo iyo walaalow iyo wax ma qaadi kartid saddexdaas isku dhex wada. Markaas qofkii marka dhinacyadaas oo dhan layska dhexgalo waxaa wax soo baxaysa xaqiiqadii qaabkaasay ku timid. Oo waxaana ka baranaynaa cashar ah siyaasadda Soomaalidu marka ma ahan keliya midda maanta adduunka ka jirta oo kale oo masalan qof qurbaha ka yimid inuu inta toos usoo dhexgalo uu toos u farageliyo oo isagoo siyaasadaha adduunka caalamiga ah casriga ah wata. Waa siyaasad u baahan inaad gudihiina xog fiican ka hayso, banaankiina si loola jaan qaado aad xog fiican ka hayso. Qaabkaasi ku timid waa hagaag. Qodobka waynu ka gudbaynaa mudane Qaasim, waxaanu u gudbaynaa qodobka xiga. Dhowaan dowladda dhexe ee federaalka iyo maamulka galmudug waxay gunneeyeen ama ay dhaqaale siiyeen dad ay kasoo gaadheen dagaallo sokeeyo oo dagaal beeleed ah. Waxaa jiro waxyaabo badan oo loo caalwaayey oo ku salaysan utumaha iyo xasaradaha soo kaca. Dhaqaalahan iyo shacabka la gunneeyey ma la oran karaa waxay xakameynayaan in ay arrimahaas oo kale dib u soo kacaan? Waxa weeyaan horta waxaa fiican haddii la siiyey inay ahaadaan wax qiyaas ah oo waxa ugu weyn oo laga feejignaanayo ay noqoto in aanay noqon wada furantay oo reero walba intay beenbeen xabad isku ridaan ay yirahaan markaa gunooyin hanala gunneeyo. Marka arrintaasi waxay u baahan tahay in magac kale loo bixiyo oo la yiraahdo khasaare dhacay oo markaas dowladdu ay ka magdhabayso oo si gooniya macnaha dowladdu ay xil qaadatay la yiraahdo. Waana midkaas keliya la yiraahdo na dhow oysan dariiq furtay oo nagu noqonin. Taas waa mid. Midda kaleetana waxaa la rabaa in dowladdu halka ay laga isticmaalayo siyaasadaha siyaasadihii hore ee ahaa isku jibin isku imaan kartaa shacabka oo horta la wacyigeliyo. Taas shacab wacyigelintuna waxay ku imaaneysaa khaasatan reer galmudug in ay dadkooda aqoonyahanadooda iyo muruqmaalkoodu ay wada shaqeeyaan oo ay is-aqoonsadaan. Marka ay aqoonyahanka dibadaha iyo meel walba jira adduunku maanta ma kala baxsana, meel walba la joogo waa laisla joogaa. Marka in ay dadkaasi ay siiyaan talooyin, talooyinkaasna ay dadka kala qaataan, lana diyaariyo qorsho qoto dheer oo looga shaqeynayo sidii dadka reer galmudug loo dejin lahaa loogana dhigi lahaa dad magaalo. Sidaas baa muhiim ah. Waa hagaag. Aad baa maadsan tahay mudane Qaasim. Waxaan u yeeray imikana mudane Xasan. Mudane Xasan, waxaa jirta in madaxweynihii hore ee galmudug Axmed Ducaale Xaaf iyo madaxweynaha imika Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay u dhexmaray wadahadal ama gogol aada u qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ku diirsadeen meelay joogaanba inta horumarka iyo nabadda jecel. Arrintaasi sideed u aragtaa? Walaal, arrinkani waa arrin
aad u wanaagsan qof walbo soomaaliyan uu soo dhameeyey oo soo dhaweynayo. Inta aanan arrinkan aan su-aashaas aan ka jawaabin, wax yar ma ka oran karaa arrinkii arrinta lacagta iyo samirsiinta? Soo dhawow, walaal, waxa weeye waa tallaabo fiican bay ahayd oo ay dowladdu qaaday in samirsiin la siiyo dadku wax ku waxyeeloobay dagaal beeleedkii hadda ka hor ka dhacay gobolka. Laakiin waxaan ku boorinayaa waxa weeye sida doctor Qaasim sheegay, qudheeda inaysan noqon wax la fisho oo dadku haddii ay isdhibaateeyaan dabcan laga sugo dowladdu inay sidaasoo kale faragelin u samayso dhaqaaleed. Taa waanu ka degaynaa. Marka xigta waxa weeye walaal, waxa weeye iyadoo ay taasi dhacday, haddana waxaa dhacday waxa weeye qulqulo dagaal baa wuxuu ka dhacay muddo hadda aada aad u fogeyn, laba beelood oo muddo 40 sanaa ku diradeeyey waqooyiga Galgaduud. Waxa weeye marka wax halkaa ka muuqato waxa weeye colaadii way taallaa oo ma ay dhammaan. Waxa marka looga fadhiyaa waxa weeye maamulka cusub inay sameeyaan dib u heshiisiin dhab ah. Runtii waxa la oran karaa waxa weeye weli Soomaaliya guud ahaan kama ay jirto wax dib u heshiisiin la yiraahdo, gaar ahaan gobolkan Galguduud oo in badan ay soo noqnoqotay dagaaladan iyo colaadan sokeeye ay aada u soo laalaabato. Iyana waxa weeye walaal, waxay u baahan tahay hanaan istaraatiijiyadeed oo culus oo ma aragtay muddo dhow iyo muddo fogba leh oo lagu yeegleelayo nidaam dib u heshiineed oo dhaba. Taasi waa midaas. Tan xaaf iyo mudane qoorqoor iyo waxa weeye waa arrin aada u wanaagsan weeye. Runtii sida xaaf sheegay, isagoo oon shuruud ku xirin ayuu wuxuu ugu yimid madaxweynaha cusub Guusamareeb si ay u soo afjaraan khilaafkii hareeyey gobolka. Waa arrin lasoo dhaweynayo fiican wey. Waxa weeye marka oo taal marka iyada qudheeda in la sii nafaqeeyo, la sii naaxiyo, oo ah in siyaasiyiinta gobolka gaar ahaan kuwa hadda aan xilka hayn ay garab istaagaan maamulka cusub si looga dhaweeyo in la gaaro natiijo wax ku ool ah oo anfacda dadkan ay daashadeen colaadda iyo gaajada. Waxa weeye dhulka oon gaajo ahayn, dadka oo aan muxaaye karti iyo u dhashay iyo wanaag, in mar walbaba ay noqdaan dadka ugu liita gobollada Soomaaliya waa ayaan dara wey. Marka runtii ma aha madaxweyne xaaf keliya ma aha, waxaynu arkeynay waxa weeye siyaasiyiin gobolka kasoo jeeda oo iyaguna muxuu ayeeto arrinkan taageeray soo dhaweyntan. Marka walaalo, waxaynu ka filanaa waa wax wanaagsan weeye, yaynu ka filaynaa waa tallaabo aad u fiican weeye in la bogaadiyo, in lagu taageero. Laakiin waxaa looga fadhiyaa waxa weeye in arrintaasi laga shaqaysiiyo, shaqaysiinteedii baynu uga fadhinaa. Hadal waxba tari usmaayo. Hadda ka hor baa maaragtay xabadka xabadka la issaaray, la isku sacbiyey, muxuu ayeeto la wada qoslay. Laakiin waxay tahay walaal, waxa weeye ballanqaadyadaasaynu arkayno waa inay noqdaan kuwa si practical ah looga shaqaaleysiiyo oo la shaqo geliyo. Xasan, adigaan baa su-aashaa kugu soo celinayaa. Ma laga yaabaa waxaa jira siyaasiyiin badan oo run ahaantii saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya oo kasoo jeeda galmudug, inta badanna saldhigoodu uu yahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Ma laga yaabaa siyaasiyiinta laftooda inay gaadho dabayshan ama neecawdan nabadeed iyo isu soo dhaweyntani? Walaal wey, waan filayaa, waan rajaynayaa inay gaadho. Sida xaaf sheegayna khudbadiisa waxaa ka mid ahayd war aynu joogno oo yaynaan ka tegin gobolka. Waxa weeye haddana ma ahane wax muddo wax soo jireena ayay ahay dadka gobolka u dhashay, gaar ahaan siyaasiyiinta gobolka ka soo jeeda, ma ku nagaadaan dhulkooda oo wax maaragtay lama qaybsadaan dhibka ama dheefta taalla gobolka. Mar walbaba waxa weeye waxa fadhigoodu u yahay caasimadda. Arrinkaasina waa arrin laga xumaado. Anugu waxaan leeyahay dhulkan waxa weeye waa dhul barwaaqa oo wax walba leh. Waxaa fiicanna dadku inay iimaansadaan gobolkooda oo ay dhistaan. Waxa weeye waxaanu leenahay oo aynu maaragtay usoo jeedinaynaa siyaasiyiintaas in ay qayb ka noqdaan galmudugta cusub. Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay mudane Xasan Yuusuf Waal. Gabagabadii barnaamijkeena etaajka diilada ayn maanta kusoo qaadanaynay,
galmudug iyo hogasha curatay ayaynu ku jirnaa daawadayaasha nagala socda Airo TV. Mudane Qaasim ayaan u yeeraya. Mudane, dabcan sida aad labadiinaba carab ku dhufateen, wadanka ama gobolku waxa uu leeyahay khayraad fara badan. Dhowaan waxaa la iclaamiyey in dib loo dhisi doono dekadii Hobyo. Gobolku waxa uu leeyahay macdan kala gaduwan, waxaa ku nool xoolo nool oo tiro badan ayuu leeyahay, waxa uu leeyahay human resources, dad wax soo saar loo kartile. Sidee uu gobolku u noqon karaa mid hiigsada wax soo saarkaasi quman? Ku soo dhawow. Bismillah raxmaan raxiim. Marka waxa weeyaan mudane saxuufi Abronow waa mahadsan tahay iyo saaxiibkay Xasan Waal. Intaanan taas kusii arko su-aashaas kasii jawaab, waxaan jeclaan lahaa hal kelmad inaan raaciyo fikraddii oo inoo sheegay walaalkeen Xasan. Waxa ay tahay, waxaan jeclaan lahaa si looga feejignaado colaad dib u soo horta iyo inta xabad laysa saaro haddana berri dib ay halkii kasii kacdo, arrintaasi looga hortago galmudugna ay hadda kadib u noqoto meel nabadeed. Waxa aan jeclaan lahaa in lagu daro ficilkan aan la joojin oo ay jiraan guddi masaalaxa maaragtay dib u heshiisiin oo si toosa u shaqeeya lana fariista reer walba, reer walbana waxa ay rabaan iyo waxay tabanayaan iyo ka qanciya meel soo dhiga sida ay markay wax qaybsanayaan hadda ay ugu heshiiyaan oo kaleeto. Marka arrimahaas iyaga ah, waxaa lama huraan ah in la sameeyo intay taasi socoto qoraal sharci ah laga dhigo oo documenti laga dhigo, waxa ay qoraal yihiin wax kasta oo lagu heshiiyo, qoraaladaas oo la kala saxiixdo markaana loo gudbiyo dowladda dhexe loona gudbiyo xataa beesha caalamka, in sidaas ay lagu wada heshiiyo kheeraas ay ku wada heshiiyaan. Hadhow qof cidii ka baxdana ciqaabo ay la kulmayaan meesha lagu qoro. Qodobka kaleeto waxa uu yahay oo isagana lama huraan ah in la bilaabo ciidan dib u heshiin, ciidan aan hub aruurin oo beelaha hubka ay haystaan farahooda laga bixiyo siiba hubka waaweyn, wixii laga gaaro wixii baadiya lagula baxsadana tartiib tartiibtooda loo raadiyo. Marka qaabkaas hub aruurinta in laga qabto meesha saasa ay la quman. Midda kaleeto, marka su-aashaadii baan usoo dhac ayaa waxay dekedda Hobyo dhisideeda soomaa. Waa sidaa weeyaan, dekedda Hobyo dhismaheeda iyo khayraadka gobolka uu leeyahay iyo xoolaha nool intaaba sida looga faa'iidaysan karo gobolkana looga faa'iideyn karo. Waxa weeyaan dalka gobolkaasi horta run ahaantii Soomaaliya maanta waxay ka kooban tahay waa 7 gobol. 7 gobol, gobol walba waxa uu leeyahay bad iyo berri iyo xuduud waddan kale uu la leeyahay. Marka waana kulli waa ilo dhaqaale waxaasoo dhan. Marka inta ay tahay gobolkani sidaasuu ka mid yahay, waxa uu yahay kuwa ugu nasiibka badan, waxa uu xuduud la leeyahay 2 gobol oo dhan ayaa ka xigta oo Soomaaliyeed, iyo gobolka Itoobiya oo xagga kale leeyahay, iyo baddii oo xeebtii oo u furan, dekedihii oo u furan. Marka intaas waa mid, waa xagga tijaarada marka la fiiriyo ganacsiga, xagga beer abuurka wax soo saarka beeraha waa gobol aad u qani ah, balse aan horey loo tijaabin oo laakiin hadda nugul, haddeer bisil oo diyaar ah. Marka in xaggaas waa nimcadaasa taalla. Xagga waxaa taalla macdanaha, waa gobolka ugu macdanaha badan. Marka anigu daraasado aan ka sameeyey PhD-deyda, 2 PhD ayaan run ahaantii ku qaatay Soomaaliya, PhD badda ah iyo PhD berriga ah. Marka PhD-ga berriga, marka aan sameynayay oo macnaha cilmi baaristii aan ku sameeyey, waxa aad iiga soo baxday gobolkaasi inuu yahay meesha ay ugu badan tahay macdanaha, xagga saliidana aad ugu badan, macnaha saliidda weyn laga ganacsado petroolka ah, waxa ku taala qiyaastii hadda 12 ceel oo petrool ah. Laakiin waxa aan hadalkan cod dheer uga digayaa wax la dhaho petrool ku fikirid iyo petrool soo saarid. Waxaan aaminsanahay cilmi baaristeydana aan ku ogaaday in ay xaaraan maqbaca tahay in petrool laga qodo Soomaaliya, wax yar oo badda dhexdeeda inta laga qodo dalka gudihiisa lagu isticmaalo mooyaane. Arrintaas waxay keeni kartaa dhib aad u weyn, waana ka digayaa oo dhimasho iyo baaba waddanka ku keeni kartaa. Marka taas la iska iloobo, waxaa kale oo jira markaas waddanku waxa uu leeyahay dhinac walbu ka dhisan yahay oo ka dhammaystiran yahay. Waxaan rabaa marka xagga dekedda Hobyo, waxaan ku talinayaa in dowladda maantii ka dhalatay halkaas ka qoratay maaragtay la isku wada raacay inay bilowdo shaqada ugu horeysa ay noqoto in dekeddaas dhismaheeda la dhiso.
dekedda dhismaheeda oo laba dhinac u soconaya. Dhinacna waxa weeyaan waddadii kasoo bilaabanaysay Hobyo ilaa iyo xuduudda tegaysay, waddadaas in la dhiso. Waddadaas qaabka loo dhisayo waxaan ku talinayaa in marka ugu horeysa laba wajiba ay horta taladeeda tahay. Mid waa midda dhaqaale yaraynta iyo waxbeexaaminta iyo nabdaynta marka waddada la dhisayo, nabad dhowrka. Midna waxa weeyaan waa xagga deegaanka, waxa Soomaalidu taqaano oo biia la dhaho. Biiada arrinteeda waxay u baahan tahay meel dheer inaan uga hadlo. Waxaan rajaynayaa inaan si gooni uga hadlo. Laakiin midda kaleto xagga ammaanka iyo dhaqaale isku celiska, waxaan ku talin lahaa waddada inta la dhismaheeda la bilaabo in qoys walba ama reer walba ma inta iyaga ku beegan in ay iyagu dhisaan, ay xoolahooda usoo qalaan dadka dhisaya, shilinkooda ku dhisaan, ayagu iska wax u qabsa ku dhisaan, la isku xiro markaas ilaa xuduudda, ilaa iyo magaalada Hobyo inta ka dhexaysa waddo dhisan laga dhigo. Waddadaas marka shacabkaas ayagaa dhisteen, ay iyagu waxooda kusoo darsaan wax yar oo tasiilaada un keliya inay dowladdu ku darto, kadib dhaqaalaha dowladdana lagu jiheeyo qaabkii kale oo ganacsigaas ama dekedda loogu ballaarin lahaa. Waa midda kaleeto xagga bii'a ahaanta, waxaan sii horumarinayaa waxa ugu weyn oo waddanka gobolkaas baabi'iyey waa bii'ada oo la baabi'iyey. Bii'adaas la baabi'inayana waxyaalaha ay ku baaba'do waxaa ka mid ah in meel walba laga dhisay makhaayado yaryar iyo guryo yaryar laga taagay, geed walbana sidaa loo gooyey, iyo in waddooyinka gawaaridu ay meeshay rabaan iska maraan oo wixii meesha wada iyo meesha kaleba aan la kala garanayn. Marka waxaan jeclaan lahaa jidkaas la dhisayo waa in uu ahaadaa jid isku galaysan hawd cagaaran, jid ku galaysan hawd cagaaran oo macnaha dhinacyo dhan geedo cagaara ay ka yihiin, ee aan ahayn mid geedo baabi'iya. Sidaas darteed waxaan jeclahay in aan mawduuc taxane ah oo gobolka bii'adiisa waxa la dhaho horumarinta daa'imiska ah, oo af ingiriiska afka loo qalaad lagu dhaho sustainable development, aan saa uga hadlo. Taas aan rajaynaya insha allah marka inaan bilaabo, haddii aad igala qayb qaadataan iyo haddii kaletaba oo dadkana ay wax maqlaan. Waxaan ku gabagabaynayaa markaas gobolku waxa uu khayraadkiisa uga faa'iidaysan karaa jiilasha soo socdana ay u ahaan karaan kuwa dhaxal dhab ah looga tegay, in ay isla qabsadaan, isla aqoonsadaan aqoonyahanada iyo dadka aan aqoonyahanada ahayn ee iska ah xoogsatada ama ganacsatada ama maxay maamul kaleeta ku jira, iyo siyaasiyiintu inay si fiican isula qabsadaan. Oo gobolkaas run ahaantii waxain aanaan qarsin karinin in wax lagu xanto. Anigiibaa gobol kasoo jeeda, marka waa garanaya wax nala ku xanto. Waxaa nala ku xantaa dad isxin iyo xaqdi ku jiro, dad maaragtay is-curyaamiya oo ah maaragtay tookadaadu yay qumin tookadiisu si aysan u qumin, sidaas si tookadiisu yay qumin si tookadaydu ay u qunto, qaabkaas laga yaqaano. Qaabkaas isaga ah waxa ay tahay waxaan jeclaan lahaa in laga gudbo, oo dadka aan aqoonyahanada ahayn ay aqoonsadaan dadkooda aqoonta leh ee dibadaha iyo meel walba jooga, talooyinkoodana ay qaataan, siyaasiyiintuna sidoo kale ay qaataan, iyaguna kuwaas aqoonyahanada ahi aysan noqon kuwo damac shaqsiyadeed doona, ee ay noqdaan kuwo naftooda iyo aqoontoodii ay xoogu ay kusoo barteen dhibka iyo lacagta bilaash ku bixiya, sidaas uga faa'iideeya dadka. Dhanka kale, xagga marka lacag dhaqaal ahaan marka la eego, qurbaha inta joogta 80% ama 70% baa la oran karaa ee qiyaastii in ay yihiin dadka reer galmudug. Inta qurbaha joogta, inta lacagta leh ama gudaha Soomaaliya ama dibadaha Soomaaliya lacagta ku leh waa reer galmudug. Marka inta dhaqaalihii iyo aqoontiiba hadday isku haystaan, waxaa muhiim ah in ay ka kacaan ceebtan haysata ah in ay yihiin gobolka ugu hooseeya dhab ahaan Soomaaliya xagga dhismaha. Marka yay noqonin awoodo inta kobcay isjiiray oo isku dhacay, ee ha noqdeen shakhsiyaad awoodahoodu ay iskarteen oo iskaalmaysteen oo iskarab qabsadeen. Aad baad umahadsan tahay. Waxba maad hambayn Professor Qasim Xasan Yuusuf baan u yeeraya Xasan. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan ku jirnaa, waynu soo xurinaynaa qodobadeena. Waxa ugu dambeeya ee aad bulshada kaa daawanaysa Airo TV aad u tabinayso ee ku foogan galmudug iyo horumarkeeda waa maxay? Ku soo dhawow. Walaal, horta waxa weeye gobolkan wuxuu leeyahay fursado badan, sidoo kale
waxaa degan dad firfircoon baa degan. Walaal, waxa weeye arinka, tusaale oo kale arinka isxilqaanka iyo iska wax u qabsada, waxaan soo qaadaya laba tusaale oo aan aad ugu farxo markii aan arkay, aan aad ugu farxay, oo ah jidka. Hadda Dr. Qaasim waa saa leh, waa in dadku ay iska wax u qabsay ku dhistaan jidadka. Waxaa jira mashruuc ay hadda wadaan oo 40 kilomitir ku kacaya, laakiin aan u maleynayo 5 kilomitir inaa hadda la dhisay gurceel ay dadku isxilqaameen. Waa arrin lagu farxo wey. Sidoo kale waxaa jira mashruuc isxilqaan saasoo kale oo jaamacadda ummadda Soomaaliyeed faraceeda caabud waa ay dadku ay ku dhisteen jaamacaddaas, iyo hadduu ilaahdakeeda leeyahay iyo howlaheeda hadda ugu dambeyso ee maktabadii ku dhisayaan. Marka dadku waxaa ku jira firfircooni badan baa ku jira, hididiilaa ku jirta. Marka fursadaasi waxa weeye waa in dadka looga faa'iideeyaa lagana faa'iideystaa. Waxa weeye marka waxaan leeyahay fursadaas waxa kaliya walaalayaal looga faa'iidi karaa waxa weeye reer galmudug, in dadku ay gacmaha isqabsadaan, inuu jiro sida aan sheeg kasma cusub oo degaan kalkaala. Kasmadaas cusub waa inay garwadeen ka noqdaan siyaasiyiinta cusub, madaxweynaha Qorqor iyo ku-xigeenkiisa Cali Daahir, in ay hoggaanka u qabtaan, dadka ay isku dumaan. Arrinta kale waxa weeye aqoonyahanka iyo waxyaqaanka gobolkaas ka soo jeeda. Waxaan leenahay iyaguna walaalayaal kaalintiina ka qaata, gobolkiinii u soo laabta, dhidibada u aasta, ka shaqeeya in dadku dhinac walbaba ay gobolku waa qani wey. Gobolku wuxuu leeyahay ilo wax soo saar oo badan buu leeyahay, ama xoolaha ha ahaato, ama ha ahaato dekeda, ha ahaato hadda qaad la dhisayo elaboro, ha ahaato beerashadii oo hadda dad bulshada ku cusub, laakiin wax badan ka fulay. Walaalayaal, fursad baa jirta. Fursadaasi marka aynu ka faa'iidaysano, sida looga faa'iidayna waa sidee? Waa in dadka laisku dumaa, qalbigooda laisku dumaa, waa in wacnihii agabka dadku ay haystaan oo xooluhu ku jiro oo agabkaas kale iyo macdanta ay ku jirto, waa in dadku ay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan leeyahay arrintaas ha loo feejignaado. Midda ugu dambeysa, maadaama aanu soo food saara cudur halisa coronavirus, dadku waxaan uga degaynaa in ay talada khubarada iyo madaxda dowladda ay qaataan iyo khubarada caafimaadka. Arrintaasna waanu soo jeedinayaa. Aad baad u mahadsan tahay mudane Xasan Yuusuf Waal iyo mudane Qaasim, labadiinaba waxaan idinkaga mahadcelinaynaa sida qiimaha leh aad barnaamijka Taajka Diilada uga qayb qaadateen. Barnaamijkeennii ee Taajka Diilada aan maanta kusoo qaadanaynay xubin gaara oo aynu ku falanqaynaynay anoo uga madax darnay galmudug iyo hogasha curatay ayaanu intaa kusoo afmeelaynaa. Barnaamijku waxaa kaga qayb qaadanaya Professor Qaasim Xirsi Faarax oo degan Turana, ahna qoraa sare ama cilmi baare jaamacadda York, Turana, Canada. Sidoo kale Xasan Yuusuf Waal, Northamptonshire, carriga Ingiriiska, isaguna qoraa khayaarta. Mar kale waxaan idin leenahay waad mahadsantihiin. Intaa ayaanu ku soo afmeelaynaa barnaamijkeenii wixii tala iyo tusaale ah waxaad inoogu soo gudbin karaysaan iro@gmail.com ama irotv@gmail.com. Boggeyna booqo irotv.com. Wixii intaa dhaafsisan waxaan idinkaga tegaynaa fiicamaalina. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.